بسم الله قيبتها مركز سمينا إن شاء الله قيبت كارتان ديارنينا هذا كارتان كليك سينو صار تبغى إمتى حبنا ومجرى مركز كارتان ديارنينا تينا كارتا تينا وهنا محبة هنا أرت import سمينا import سبرة أو بهاتونا سبرة كيسكسو import كنا هذا import image from next image حاك لو بهنا مركزي head كا كنا سو import كرياسينا اسمه حاك سو import كرينا مركزي next head حاك لو استعمال دونا مركزي icons استعمالها كمية minus circle يحاك لو بعد دونا مركزي اسمه plaza okay اسمه حاك سو import كرينا React icons حاك لو بعد دونا مركزي كارتون كاستعمالها import use cart okay from React use cart okay intaas u baahnay okay waxa kala sameeyna markaasi waxaan kala soo baxaa markaasi saa oo update ka sameeyna itemska iyo itemadiina soo bandhigo iyo totalkiina ay la dhow taas u baahnay marka okay use cart here aan kala soo bixinaa شيء وهر أبانا حتى update كا okay update cart okay update item quantity هاكل أبانا items كا أبانا circle item and total كيس أبانا إنتاس okay إنت مركز سمية حتى مركزي دفتان okay return ده أبانا مركو ديفس كعادية ديفتا مركزي جديس وحن قدر دونا هيد كان سمعنا اوكي هيد كان سمعنا تايتل ليهي تايتل كو حاليا مركز waa cart سوكليت كو ليهي متى تاغان سمعنا اوكي متى مركزي اسينا كوكوية properties مع ليهي اوكي اوجي title أبانا سوكل كونتنتيجا كارت نقطنا كونتنتيجا أوكي كيجا نقطنا مركزي تايتل أوكي أوكي إنت مركز اسمه هيد كجزء مركز حقلنا HC سام اسمنا حاليا تكست حق ديتا سنتر كا تكست حق ديتا كلر كيس مركزي info كلي جزء حق قرنا مركزي shopping cart قرنا أو إنت مركز سمية هجر سمينا هوسنا كحريق الربع بس كلاس سمينا مركزي كلاس حاليا هي تكست حق ديتا primary أوكي تكست primary حالا مركزي ده inferior أوكي fresh سمينا page كا سألت مع نص صباحي shopping cart قرن إيه horizontal line كمكاس أو قاب كاس حريقة نص أوكي أنت بقى تاجناي حسبنا مكاس رو أوكي رو ده رو كان مكاسي اسم قلنا column أو MD8 بقى كلا تنا small ويهنا default اسمه 12 علينا لو قابل كومياي كان كلا تنا حكي لي مكاسي 4 إنه ياسجنا ماشي total كي كسر مغلى وكا أوكي أنت هذا مكان تاجناي حسمينا لوبينا وبهنا ماشان هذا items كان أشياء أو أنت بتسميه items كاس حالي كده من دوت ماب أو بحنا مركزي producty أوكي وهو هو مركز أسمينا حتى div كله أسمينا class كده حاليا مركزي card circle حاليا مركز rounded كا حكديكتا 0 border كا حكديكتا عليه 0 حاليا بعدين x حكديكتا إذا حكديكتا بعدين x2 أوكي و left right تو أكدينا هو بهاي مركزي key أيو بهاي هاي حاليا مركز key جسا producty .id أوكي
okay waxa u baahanaa markaas image-ka inta image u baahanaa image waxaan isticmaali doonaa next image image aad isticmaali dooni okay sources waxaan dhigi doonaa sigana product dot image height iyo width u baahan height iyo waxa u baahan yahay markaas width-ga waxaan ka dhigaa markaas 100 width-ga waxaan ka dhigaa okay isla 100 ka dhigaa priority u baahan yahay okay so waxa u baahan yahay class name waxaan markaas cart image top image left iyo custom image ka sameeyeen custom class kan sameeyeen meesha ku diyaarnaydana okay inta markaas sameeyo waxa baahanaa markaas alt u baahanahay alt isna xalaya markaas product dot name okay save de hadda aan fiiriyo marka maxaa isbedelay okay refresh usku sameynaa waxba kuma jira sababtoo cart ever inaga yahay cart waxa ay ku soo darinaa marka wax markaa ku soo darna arkeena in oo loo soo muuqanay in kale okay kana plus leenahay iyo kana plus leen laahaba ku darinaa hadda tagna markaasi ana soo muuqdo meeshaasi labadii sawir qaybtaasna u soo muuqatay okay sign ku xirana naga khaldan wax naga khaldan waxay tahay meeshaan ka marayno waxaan ku dareynaa row kala sameynaa rowgana sameynayno haleenahay isagana column-ka for ha ahaado my halena markaasi out marka intaan dhex gelinaa image-ka haddaan soo qaadnay cut ku leh qaybtaan noo geey save leh haddaan fiiriyo marka okay xaggu ka soo muuqday saactaa marka soo dhisanka u qurux badnaado okay intaan markaas sameeyo waxaa u baahanaa markaas maadaama kan for ka dhigay my and meeshaan maadaama out and my out okay image-ka hoostiisa diftaas way noo xiran tahay kan column kale tasmeynaa markaas column kale waxaa leenahay asiga 8 ka kornaado waxaa leenahay markaas asigana my out okay inkastoo aan u baahnayn okay inta markaas sameeyo waxa u baahanaa marka div kaleta divtaas waxa u baahanaa markaas card body soo kaleta waxaa leeyahay marka top and bottom waxaa leeyahay markaas padding 0 ha ahaado soo kale waxa u baahanaa markaas flex box na u sameeyo flex soo kale waxaa leeyahay justify content between okay internet marka okay asina inta markaas sameeyo title kan sameeyna markaas waxaa leeyahay card title okay font weight waxaa leeyahay markaasi light gris waxaa geli doonaa markaasi product dot name save aa leeyahay haddaan ku noqonay markaas aan fiirino way isbedelay okay name ka ku soo muuqday isagana okay difta markaas hoosteeda hasameeyna diftan p tag reena paragraph okay p kala sameeyna hoosteeda markaasi p tan class kana u baahan tahay class kana u baahan tahay haleenay isla keenay u baahan tahay class kan intaas ma soo koobiyay mid kale u baahan waxay tahay product dot quantity okay quantity gan anaga ma sameynin balse asigaan u sameynaa kartada marka hadda aan fiirino aan fiirinaynaa application-ka storage-ka local storage-ka okay item markaa fiirisid waxaa ku jirta markaasi item walba quantity 1 anaga ma sameyn asigaan u sameeyey iyo item totalka asigaan u sameynaa marka labadaas item totalka wuxuu keenaa price looked quantity wuxuu keenaa okay taan asmeysan tahay waxaana waxay markaasi waxaa isku dhufanay laba shay isku dhufanaynaa xalina markaas x kitba dollarka sheegana xalin product dot price okay paragraph inta ay noo xireen okay diftan hoosteed markaas marka la tagayna waxaa sameynaa markaasi card body xalayay kori house bottom ama top waxaa ka dhigtaa qaabkaas 0 ka dhig
sidoo kale waxaan baahnaa bottom maadaama ingil rabo bottom group ayaa leeyahay sidoo kale waxaa leeyahay markaas float end oo qaybtaas oo dhanka oo midig inay geeyaan rabaa okay waxna waxay markaas aan sameynaa waxay tahay bottom aan sameynaa bottom kadib waxaa leeyahay danger okay bottom small okay .s class kale u sheegtid rounded fill okay margin endy waxaa ka dhigtaa sigana 3 okay okay gudihiisa waxaa gelinaa markaasi gudihiisa waxaan u baahan yahay function ayaa ku dareynaa on click there on click functionka data kor aan kusoo sameynaynay ayaan sheegaynaa markaasi functionkaas meesha ku sheegaynaa on click waxaa ku sheegaynaa markaasi waxaa leeyahay update okay arrow function aan ka dhigi marka horeysa update item quantity waxaa baas gareynaa markaasi laba shay product id comma product and quantity plus 1 okay quantity asna plus 1 laga dhigay okay gudihiisa markaas sigana batankaas waxaa gelinaynaa waxaa leeyahay markaas fa okay plus cart okay classkiisna waxaa leeyahay mb maybe bottom 1 okay see qaybta plus waa sameeyey laakiin qaybta minuska ay dhiman ka minus laga rabay kalma copy de intaan kana wax ka dhigana markaas plus kana ka dhigana kana minus leenahay okay kana fa minus kana ka dhigana markaas minus circle kana danger kana ka dhigana markaas primary isna plus una noqona okay save de kadib aan fiirina markaasi waxay isbedelay waxaana intan ay kusoo muuqdaan labadii bottom saartaan waxaa kasoo muuqday plus iyo okay plus haddii aan taab maxaa dhacay saartaan quantity waa soo update gareynaa halkaas alxamdulilah quantity markaa soo update gareynaa saartaanba haddii aan kan taabtana waxaa dhacaya marka 0 markuu tago hal mar taabto 0 markuu tagana wuu ka baxaa meesha okay labadan waa okay noo saxaya markaas waxaan baahanahay totalkii inaan soo saarno marka okay totalka sidee ku soo saareynaa totalka waxaan sameynaynaa markaasi teginaa qaybtaana teginaa inta waxaan ku diyaarinaynaa cart okay waxaan isticmaali doonaa cart body okay body gudihiisa waxaa dhex geli doonaa markaas div kaleta waxaa leeyahay flex justify content between justify content between ayaa leeyahay dhexdiisa waxaa gelinaa markaas spans gelinaa spanka u hore waxaa leeyahay discountiga maadaama discount anaga aan sameyneynin discount inooguma qorno laakiin discountiga waxaa iska gelinaa markaas iska caadi ah zero iska leenahay okay marka intaan copy noo dheh mid kale waxaan ka dhiganaa markaasi kan delivery ka dhiganaa okay kana discount noo ahaana marka midka kale waxaan ka dhiganaa markaas totalkii bal totalka waxaan raacinaa markaasi font weight bold yaa leena hawo weyn ka dhignaa rabnaa meeshaan 0 dhahnayna waxaan gelinaa markaas wax dynamic ah dynamic waxaan noqon doonaa markaasi cart okay cart total to fix okay 2 digit na ka dhignaa rabnaa 2 digit leena meeshaasi save leena qaybta kor aan tagaynaa waa kana markaas aan isticmaalayaa hadda haddii aan fiiriyo dhinacaan ka soo muuqanaa okay refresh dhacay saarta xagga ka soo muuqday hadii plus aan dhaho automatic kan uu isbedelaa okay automatic isbedelaa isagana
حتى كنا متكلم كوسو دير كرنا shopping cart تاعنا home page ka mid kale ayaa plus leenahay saddex baa ka dhignay aan fiirino okay waan ka saari karnaa quantity waan bedeli karnaa okay qaybta inta ay ku joojinaa markaasi qaybta xigta insha Allah hasku dayna marka qaybta ugu dambeysay noqon doonta ina online ka dhigno aan sameyn doona insha Allah